wiilkaas aniga abtigiisa aan ahay oo shalay soo xanuunsan gurigeena la keenay
caafimaad ilaahay hayay in caano geela cabo qur-aan la saara loo keeno. wiilka xanuunsanaa haddii aad duurkan ku burisay anigu wiilka inaan raadiyo waayo joogisna ima taalo waana baxaa saas ula soco ilaa adaa adduunye dhan ku dheele anigu haddaan addoo xanuunsan ilaha caafiya laakiin aniga ii keeni maysid ciddaada kale walaashaa ugee jafkay degantaa xaggay degantaa beeraheed oo ku asxa ka muuqdo ugee aboo dabkeeda markoo holcabaa loo jeeda walaashaa ugee mujeeda dabkeed meesha ku holcoy walaashaalay ugee kartaa aniga ii keeni maysid walaashay ugeen ma anaaba abtigiisa inta jooga shaqa ku badiyaane yaa ii keenina ma taga waa doonaa mana diidi karta warkaad uma fanaanin doonaad sheegta shaqa ku badiyaane ha sheekaa buu ihayaabe odogo xumo qurka badan oo shiirkiisa inta kasoo gaara anoo toban cunugu dhalaa ku dheer xushmadii xushmeyma waxaa mucidiisu gee cidiisa oo jafkayna degani xaaraamiga asay u taalaa walaa meesho rab ha aado gabadhiina waa iga tagtay qalbigaygana waxbay ku reebtay jirkeyga arag korkeyga arag aabe
meela cuska ma leedahay hadda yaa badal xiis macnaa awtin meelo qujqii cus baadii waa dhumaane naga ma la maqan ha balowda ma la maqnaa walaa baa lugeyna luga nafsiga qaadan reer baadiya ilaahay ii bixiye haye ma la hubaan nin reer baadiyo ilaahay ku bixiye nin reer baadiya ilaahay ii bixiye meela saxda isii ii waxa hubsade iyo ninka muxuu ahaa ha reer baadiyo aan waa dhumateen ka raaca kala dhumno ninka markaa reer baadiyaha ama muxuu ku qabtay muxuu na ka rabay muqaddamto ka lahan xitaa ana ay caawi dhay walaa yaa israacdeen markii abadan yaradeen gabdhihii wiilal israacnaa iga dhuntay aniga dhan oo waxii qashii socdaa ahee oo baahida iiga daran waxaan walbaanay okay hadda inta magneed ee ayaa kala la kulmay qof kale ma la kulmay ninka reer baadiyaha anii caawi aan dhahay bis aanbe ninka ka waran marka nin soo kula ekaarsanin see ah uu ekaa wiilow ahaa adi oo maqaan wiilow wuxuu ahay nina oo ahay ana maqaan saa ku tilmaamay nin reer baadiya oo iska duruufaysan camal u ahay okay marka waxna kuguma sameynin oo ku marti geliyay wax miigu sameyn isaacidee uun baa dhahay wuu isaacideeye meelaha seexdo isiiye meelaha seexdo markuu isii jafkaan waxaan magaalada meesha looga maray tusaa dhehe waa isoo wada magaalada meesha loo soo wadada soo gasho i tusi okay ninka marka ninkaas hadda meesha uu joogo ma taqaanaa waa aqaanaa aabe ma soo tusi kartaa waa kusoo tusaa laag markaa nastaa kusoo tusaa may hadda ma baxaynabo beriyaa baxaynaa aduu ilaahay subaxi aduu ilaahay xad shaqo ma lahan magaalada sadarteed ninkaasaa arkaynaa inaan soo arkaa u baahnayna haya aabe saaso maaha soco guriga aad ee dhar iska bedela qubayso haya aabe urniyahow ma maqashaa inanteeda waxay leedahay ni hadda macquul ma kula tahay nin reer baadiye ah waxba ma samaynin wuu imarti geliyey laakiin bir kolley way raacaysa soo arkaynaa ninkaas macnaha waxaan wax aan aamini kara ma ahan marka qorshaheenni ganacsiga beri waxaa ka horeeya qorshahan gabadhayda ay sheegaysa iyo ninkan wuxuu yahay waa inaan soo hubinawaxkasta lakama macquul waa inuu berit insha allah hay miyahoo sii soconaya xaafadda sii galaya inantan iyo sii horeysanaya insha allah